kulanti wacan oo wanaagsan halkan waa nuxurka haddii aad ku cusub tahay nagu soo biiro ka mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha halkan ku xiran ee wararka warbixinadii dhacdooyinka ka qaata hadduu alweyne uu qadaro waxyaabaha daaba doontaan inanaan idinkugu soo gudbin doonno barnaamij wareedkan saaxiibada sida tooska ah waxaa ka mid noqon doonaa muxuu noqon karayaa xalka xildhibaanada gobolka geedo laga soo doorto ee isbarbar socda warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa waanu ku jajeexi doonaa barnaamij wareedkan hadduu alweyne raalli uu ka noqdo waxyaabaha kale aad daaba doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doonaa farmaajo oo hadlay waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo waa madaxweynihii hore ee soomaaliya waa uu faanay waxqabad dowladdiisa uu ka qabtay ayuu ku faanay maxay yihiin warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal hadduu alweyne raalli uu ka noqdo waxyaabaha kale aad daaba doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doonaa daawadayaasha sida tooska ay nagu xiranow xildhibaanada geedo lagu soo doortay ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya oo jahwareer ku haya shaqada baarlamaanka iyo guddoonkiisa warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa qodobada iyo kuwo kale ayaa daaba doontaan halkan waa nuxurka haddii aad ku cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan adigoo la wadaagaya xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino mar kale kulanti wacan ayaan hawada idin ka leenahay daawada saaxiib muxuu noqon karayaa xalka xildhibaanada gobolka geedo buuq ayaa ka dhashay kulankii ugu horreeyey ee golaha shacabka ee uu markaasi shalayto xilka kula wareegay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka kadib markii xildhibaano iska soo horjeedo ee lagu soo kala doortay magaalooyinka garbahaare iyo ceelwaaq ee gobolka geedo ay soo xaadireen kulankaasi guddoonka baarlamaanka ayaa sheegay inuu ka soo arrimin doono xaalka xubnahaasi isku dhex qabsaday xarunta golaha shacabka brofesor xuseen warsame barre oo ah ama barre ka ah jaamacadda kaglar ee dalka kanada wareysina siinaya idaacadda v o eda ayaa sheegay in arrin noocan oo kale ah aysan dalka soo marin isla markaana ay tahay wax cusub guddoomiyaha cusub waxaa horta la shaqo culus wuxuu dhexda kaga jiraa laba koox oo mid walbaahi ay sheeganayso sharci haddii ay markaasi yidhaahdaan sharciga ayaan raacaynaa waxaan u malaynayaa inay ku adkaan doonto ayuu yidhi brofesor xuseen waxay noqon doontaa in la sameeyo guddida ka soo baarandego go-aankii laga qaadan lahaa sidoo kalena labada dhinac soo kala weydiiyo sida ay sharci ku yihiin ayuu sii raaciyey mar wax laga weydiiyey in go-aanka xubnahan uu markaasi keliya qaadan karo guddoomiyaha baarlamaanka iyo haddii uu go-aanku u yaallo guud ahaan baarlamaanka ayuu ku jawaabay aniga ilama aha in guddoomiyaha keligiis oo go-aan ka gaari karo arrintan waa arrin culus waxaana filayaa inay ku adkaan doonto brofesor xuseen ayaa sheegay inuu xalka u arko saddexdan qodob oo mid uu ku sheegay inuu yahay qodob liita kow in guddi deg deg ah loo saaro arrintan oo ay labada dhinac dhagaystaan ama in xubnaha ishaysto ay doodooda ku soo bandhigaan baarlamaanka hortiisa markaas kadibna uu guddiga go-aan ka gaaro in meesha laga saaro 32 xubnood ee ka soo kala baxay ceelwaaq iyo garbahaarey isla markaasna doorasho cusub lagu qabto baarlamaanka hortiisa lana soo sameeyo ergo cusub oo xildhibaanada doorato saddex qodobka saddexaad oo uu arko inuu aad u liito ayuu ku sheegay inay tahay in loo qori tuuro 32 xubnood ee xildhibaanada sheeganayo sidaasna lagu soo saaro 16 saxda ah halkan waa nuxurka daawade haddii aad ka cusub tahay nagu soo biir ka mid noqo la wadaag saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino madaxweyne farmaajo ayaa hadal jeediyey waana uu faanay waxaan uu ku faanay in markaasi uu dowladdiisu ay hagaajisay arrin ka mid ah arrimaha ku aadan xuquuqda shaqaalaha xilli rajadiisu ay aad u xun tahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ee wakhtigiisu idlaaday maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1 May awadeed waxa uu dhambaal hambalyaha u diray dhammaan shaqaalaweynaha soomaaliyeed iyo qoysaskooda madaxweynaha ayaa xusay
دوركا تاريخيغا اه اي شغالا سوماليات اي كوليهين سويالكا دالكينا ياغا او سلدقو اها هالغن كي حرني مدونكا يا اساسكي قرن مركاسي قرن مدينا وعنو شغالا سوماليات كوبوغا ديي دادالو اي سو جريين دولت ديسيدا ايو هورمارين تدالكينا وحان شغالا وينا سوماليات اوغوهان بليين يا مناسبات دمالين تشغالا دونكا اي كو دمي شغالا سوماليات waxay ku tilmaamay yihiin howlkarnimo hufnaan iyo dabaradeeg iyagoo ay ka go'an tahay horumarinta dalkooda iyo dadkooda waxaanu ku boorineynaa inay dadaalkooda si laba jibaaran si aan u xaqiijino heegsigeena dawlad dhiska iyo horumarinta dalkeena madaxweynaha ayaa tilmaamay in dawladdu ay xoog saartay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed iyada oo markaasi la dardargeliyay wadadaalada ku aadan xoojinta iskaashatooyinka dalka ururada shaqaalaha iyo ururada bulshada rayidka ah tan iyo sanadkii 2017kii waxaan xaqiijinay joogteynta xuquuqda mushaarka ee shaqaalaha dawladda sidoo kale waxaan markaasi meel marinay siyaasado iyo shuruuc kala duwan oo ay ku jiraan kuwa markaasi caalami ah oo door weyn ka qaadanaya horumarinta shaqaalaha Soomaaliyeed ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed waxaana uu duceeyay waalidiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nafaayay iyagoo markaasi maskaxdooda iyo muruqooda ugu adeegaya dalkooda hadalka madaxweyne Farmaajo ayaa ku soo hadlayay xilli rajadiisa doorashadu ay aad u hoos ugu dhacday markii la doortay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka yimid dhanka mucaaridka ah si kasta oo ay xaaladu noqoto daawade saaxib qabi dambe ee barnaamij wareedkana ayaan ku guda jirnaa oo aanu joognaa daawadeyaal saaxiibayaal dagaal siyaasadeedka waa markaasi xilibanada laga soo doorto gedo ayaa waxay markaasi jahwareer iyo shaqo markaasi qaqaqo ay ka wadaan gudoonka baarlamaanka iyo xaruntaasi baarlamaanka amaanta kulankiisi xil gud xilibanada golaha shacabka qallaas ka aburay washalite xubno markaasi iyagu laga soo doortay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharay xilibanada Ceelwaaq lagu soo doortay waxa aqoonsan oo shahaadada xilibanimo siiyay gudiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed halka xilibanada Garbaharay lagu doortay aan markaasi la aqoonsan taageero ka haysta Villa Soomaaliya iyo Niza kulankii markaasi xilibanada golaha shacabka ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayaa waxa ka soo qabgalay oo xarunta galay xilibanada markaasi laba garab oo Ceelwaaq iyo Garbaharay gobolkaasi ah gudoonka golaha shacabka ayaa markii dambe ogolaaday in xilibanada labada dhinac iska fadhiyaan kulanka intii uu fowdo markaasi u baaqan lahaa kulanka waxaana uu gudoomiyaha golaha shacabka u sheegay in go'aan arintan markaasi aad ka soo saari doonaan qaar ka mid ah xilibanada golaha shacabka ayaa sheegay in aysan markaasi xarunta Villa Hargeysa ammaan ahayn lana soo geli markaasi dad kaarar been abuur ah wata waxaana ay markaasi ku baaqeen in dadkaasi tallaabo laga qaado ama markaasi lana baaro cidii markaasi kaararka uu soo sameeyay ee uu soo dhiibtay baarlamaankan cusub ee golaha shacabka ee federaalka ah ayaa waxa horyaala shaqo adag oo ay ah in go'aan ay ka gaaraan xilibanada labada dhinac waxaana gudoonka la filayaa in uu ansixiyo xilibanada Ceelwaaq lagu soo doortay sida xogaha ay sheegayaan doorashada gudoonka golaha shacabka ayaa loo diiday inay cod ku yeeshaan xilibanadii Ceelwaaq lagu soo doortay iyo kuwii Garbaharay kadib markii laga cabsaday in doorashada markaasi ay foodeynayeen xilibanada taageersan Villa Soomaaliya halkan waa nuxurka hadii aad ku cusub tahay nagu soo biiro ka mid noqo saaxiibada asxaabta halkan ku xiran ee wararka warbixinada iyo dhacdooyinka markaasi kala qaata ee kala socda waxaan idiin soo gudbinaynaa xogo warbixino dhacdooyin aynu halkan idinkugu soo gudbino daawada saaxib waxaan idiin ka codsanaynaa inaad halkan joogtaan baaqi ku ahaataan oo aad markaasi wararka warbixinada ka qaataan adigoo markaasi subscribe saaraya sidoo kalena aaradaada ka dhiibanaya fadlan daawade waxaan idiin soo wadnaa warar warbixino dhacdooyin aynu halkan idinkugu soo gudbin doono si joogo baaqi si ahaando markaasi baaqi si ahaada oo si joogo halkan waa nuxurka wararka waxaan iga xasuusinaa marka hore in warbixintan warbixinada kaleba aad la gareyso sidoo kalena aad shir gareyso
adigoo markaasi saaxiibadaada gaarsiinaya nabadiina saaxiibayaal.